asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkiinin ciyaaraha wararka ugu danbeeyay sbortska ayaad saako ka maqli doontaan big majhka city iyo jelesy u dhaxeeya ayaan alanqen guu ama falanqeyn guud ka sameyn doonaa kulmada kale la ciyaari doona inter oo habeenkii xalahaa guuleysatay sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha taranasweerkana qeyb ayuu ka yahay fadna dadka cusub janaalka nosubscribe gare leeg share comment kama marna waad ku mahadsan tihiin sida wanaaga ku dhahan aada marwalbo nala socotaan waxayn ku hormari doonnaa big majhka caawa u dhaxeeya city iyo kooxda kubadda cagta ee jelsea tiam newska akhbaaraadka ugu dambeeyey labada kooxood ayaana si guud u dulmari doonaa ciyaartaas waxay soo geli doontaa labo saaci bar habeenimo oo caaba ah waxayna fiirin doonaa tiam newska waxaa ka maqnaa doona kooxda city xiddiga jack girlish uo dhaawac ugu maqnaa doonaa waxayna qiimeyn doonaan waqhti dambe xidigga barnado silva kaas oo jug kasoo gaartay kulankii germansleg copenhagen laakiin yasko goverdal weli xiddigani lama heli karo dhaawacaan qawga ah ayuuna kaga maqan yahay matew cufersig iyo sergi gomes ayaana dib ugu soo laabtaen kooxda city iyagoo tobabarka ee bilaabeen chelsea sidoo kale waxaa ka maqnaan kara iyagana tiyaga zilva ayaana la sheegayaa maadaama uu dhaawac ka soo gaaray kulunkii chrystal ballas sida la sheegayo malogosa iyo levan kulwel ayaa taam u ah inkastoo jug yar kulankii ugu dambeeyey dhaawac ka soo gaaray iyaga laakiin waa iska jugyar inay ciyaari karaan ayaana loo badin karaa laakiin cornal jacomeza ayaana dhaawacan qawgaa oo weli kaga maqan yahay roberto sanchez ayaa qaark u saaran inuu kusoo laabtay ciyaartani maadaama labo bilood oo dhaawaca oo ninkani kaga maqnaa kooxda jelsexaqqoyinaa an rin waxaalagu leeyahy jhelsea wax gool ah ma gaarin toddobadii kulan ee horyaalka iyo dhammaan tartamada idil ee kooxda manchester city ey wajahday tan iyo markii hal gool iyo ewer kaga badyeen fainaalk ija bunesleagu labada kon koow iyo labaatanka ayaa ugu dambeysa chelsea ee ka badiso kooxda manchester city nofembar te ciyaartii ah, e, ko ah, ah, ka dhacday stanor bridg ayaa soo afjirtay lix guul oo xiriir ah oo city ka gaareysa dhammaan tartamadoo idil kooxda kubadda cagtaee chelsea city ayaa u tartamaysa guushoodii aad oo xiriir ah tartamadoo dhan iyo guushoodii toddobaad oo xiriir ah horyaalka ayna doona markaitgalabta guul ayna doonasa sidoo kalecee ayaa badisayaab kamid ah laba iy tobankii kulan oooo ay la ciyaareen kooxaha tofly ah ama kooxaha ka sareeya tan i markii aaroaar la galeen kooxda mcter city ak noember celsea kooxaha ka sareeya ee ka adkaadeen iyagoo banaan kusoo ciyaaran waxay ahayd kooxditottenham halkii ee kaga badin noember ayna ahayd kooxda kubada cagta celse meel ka baxsan garoonkooda kooxaa ka sareey inay ka adkaadnwaxkooxda tottenham kooxda bebguardiola ayaa wax guuldara ah la kulmiy k kulan ee ku ciyaartay garoonk sideed iyo toban guul afarna barbaro iyadoo guul darra keliya ka soo gaartay waxay ahayd kooxda brimford laba goolio h nofember aba kuayey ahayd guuldarada keliya ee soo gaartay sodoni lixdii kulan ee ugu dambeysay ee goroonkooda ku ciyaarta marka city gurigooda oo mici libaax ayeyna ku leedahay xitaa waxaa lagu leeyahy toban iyo todoba dhibcood ayay ka heleen markii laga badin rabo kooxda kubadda cati city xilciyaareedkani iyadoo saddexka ka hooseysa ayaa letra intaa la eg xilciyaareedki keliya liferpool ayaa ah kooxda dhibcaha <muchas> ugu badan ee ka heshay <muchas> ciyaareedkani markii laga badi raba inay dib u soo laabato ama iyga guuleystaan ama barbaro ay galaan xagaagan ayaana lagu leeyahay sidoo kale marushia bogetino ayaa keliya bediya hal kulan labii tobankii kulan oo horyaal ama koobabka kaleeto oo marti u ahaa isagoo tababaro u ahaa ama tobabare eh beeb guardiol micnaha asigoouu wajahaya beb guardiola nin kani laba keliya hal kulan ayuu bediyay labana barbaro sagaalna waa laga bediyay asigoo isbanyol watay keliya ayuuna ka adkaaday ninka lagu magacaaba mrusi bacentinio ninka lagu magacaabo bep guardiola isigoo marti ah ayaana laga hadlaya ak februari aa ayaana ahayd xilligaasi city ayaa saddex keliya u jirsa ayaa ka dhiman inay lix boqoloo gool horyaalka iyo koobab kaleeto ee dhaliso isigoo hogaaminaya beb guardiola garoonkiisa itixaad ayaana laga hadlaya sigoo sir rasmi a u haysto bqosagaal ciyaarood ee gurigooda ee kooxda kubad cakt city ku ciyaara marka city beb guardiola ayagoo keliya garoonkooda ayaa laga hadlaya lix boqoloo gool saddex keliya ayeyna u jiraan sida la sheegayo waxaa lagu leeyahay waxa ay gool dhalinayaan mid kasta oo ka mid ah afartan iyo afar kulan ee ugu dambeysay ee ay ku ciyaareen garoonkooda iyagoo dhaliyay boqol soddon iyo shan gool isla waqtigaas <muchos> marka kooxdani garoonkooda gool xitaa logama celin karo kooxda e, citizenska chelsea ayaa uruursa toddobaatan iyo shan jaale xilciyaareedkani keliya oo ay ku jiraan xitaa sagaal in uu qaatay weeryaankooda nicholas johnson marka ninkan gool ma loo keenay mise jaal aya ayaa loo keenay gornal gargar ayaa dhiliy saddex gool labadii kulan ugu dambeysay waa in in la mid a ayaaa shan kulan oo ninkaani ay ku qaadatay kooxda difaacanaysa horyaalka kooxda city aayaa laga hadlayaa premier leagua iyagoo laba kulan oo shabaqooda ilaashteen kooxda kubada cagta city waxaa ugu dambeysay xil ciyaareedkani bilowgiis kulan furitaanka marka city xogoo shabaq ilaashadka aad bay ugu dhiban tahay waxaa lagu leeyahy rahim sterlin golan balmer ee labadani ee kulun kulunka ay aka hor imaadeen kooxdooda hore city gool ayay ka dhaliyaan hama dhici kartaa ayaa a leeyahy galabtana in ay gool ka dhaliyaan labadooda city xitaa waxaaa leeyahay ciyaartooy ka tageen in labo kulan home iyo abey weligood goolkama aysan dhanila ayaa lee marka kuwan taarikh ma sameyn doonaan sidaa ee la leeyaha marka xoogaha laga soo qoray ayeyna ciyaartaasi ahayd ama laga soo diibaan team newska haddii ayna fiirno ee shaxda macquulka labada dhinac ee kusoo geli doonaan ederson ake dias stonis walker rodrig ee ninka logu magacaabo vordin daku iyo uh, dubrun iyo alvares halan ayaana ciyaari doon dhanka weerarka jelse bertovitc golsa dizasi kulwil iyo jilwil kasedo fernandez galger balmar jackson christopher inkik ayaa wada ciyaari doona <mimitation> shabakada iska oreed ciyaartan wax ku sadaalinysaa sadex gool o a city in k adkaodbadrgtikdiibta sada city ayaana la siinmad lea cyrontayaa habeenki xalaa guuleysato afar gool io eber ayna ku adkaata maroturam o go dal martindr iyo mar toic ayaan u dhaliy mark interceila oryaa aooday toban dhibcood ayay hadda ka sareysaa dhiggeeda kooxda kubadda cagta ee yuventus marka inter waa tagtiyo waa tillaabsata horyaalkan meel cidla inay ka qaadato ayanaa dooneysaa kulamada la ciyaari doona dhammaan horyaalada qaarada yeurub ayaan dulmari doonaa sagaal saaciy bar liverpool brinford ayaa la ciyaari doontaa arsenal banley laba yo tobanka maqribnimo ayaana la ciyaari doonaa kulmada laba iyo tobanka maqribnimo u waaweenna waa tottenham iyo wolvis city iyo jelsena laba saca i bar ayaa ciyaari doonaa laliga atletica madrid ayaa ciyaari doonta toban ka sac barcelonana laba sac i bar celtaviga ayaana la ciyaari doontaa pundisliga birergusen way ciyaari doontaa sabar ayana ciyaari doonta dhankaani brsina iyagana qeyb ay kt c rst germant sn s men cyaoowksooo baaamijyadena dambe ayaadna ku maqli doontaa adii firshekooyinka ugu dambeeya ciyaaraa tababra lierpool lo wuxuu leeyahay wux useegay in sav ao yahay maamulaa ugu wanaagsan jilkan hada lg jir la filaya in ciyaaryankooda hore qadka dhexe u ciyaar jira raqo fiican ka h insoo qaadan doonaa micnaawaxaalaleeyaha w toos kusii iftiiminwleyaha ninka bedeli kara saxda lirpoo wayn kala jd markroo sida kusoo qaada lahan dadaal walba ayan ugu jira xili barce byer yo kooxa fara badan ilgaar e ku hayamarkabs fica ayuusiiy maamulka lierpool in ay soo qaataan alonso sida daily meil ay soo werinayso liverbool wararkeed hadii ayn sii raacsano alison ayaa dhaawac muruq ah soo gaaray ninkaan shalay kaloob wuxuu ku sheegay shirkii jaraaid ninkani inuu diyaar u yahay kulanka ee brinford ciyaara laakiin waxaabla sheegayaab ninkaani in uu dhaawac ka ka kale uu soo gaaro marka waxaa maanta ayaana tijaabada ugu dambeysa la ogaa doonaa dhaawiciisa intuu la eg yahay iyo intauu garoomada ka maqnaa doona marka dhabar jab ayeyna ku tahay kulanka brinfordna useegi doonaa sida romano usoo daawacayo dhan kale maqaal ayaana laga soo diyaarina shabakada dhasan waxay leedahay tan iyo sagaashan iyo seddexda kooxaab premier leaga labaatan iyo toddoba dhibic shan bilyan ayay ka heleen markii ay mar iibiyaan e, e, ciyaartooydooda lacaga ey soo gala iyadoo kooxda kubadda cagta chelsea e tahay kooxda ciyaartooyda iibka ugu badan ee ka hesha kooxaha kale remier leagua marka waxaa laga hadlaya kooxaha ciyaartooy marka ay iska iibinayan lacagaha rofitkahey chelsea ayaa kooxda ugu badan lacaga ugu badan heshaal hal dhibic aaafar qoa bilyan ayeyna kooxda kubaddacagta ee jhelsea heeshe liverpool iyo manchester city spalis e arsenal m united ayaana sidaas ayeyna uu kala sareeyaan marka jelsea ayaa ah kooxda faaiida ugu badan ee ka hes markey ciyaartooy eibiyan ninka ugu faa'iidada badnaa ee ka heleyna waa edin hazad sida dasan ay soo waranayso dhan kal waxaa lagu leeyahay garagar u ciyaar jira liverpool wuxuu leeyahay arsenal waa keliya kooxda ka hor istaagi karta manchester city in mar labaad campions leagu ay qaado waa kooxda keliya ee ka hor istaagi karta ayuuna leeyay campions leagua waa arsenal galgaar ayaaba arsenal hadda u qiraayo wuxuu leeyahay bien eyo p s g kuma dhahaya ayuuna leeyahay n dhankani laakiin arsenal

xiddiga ozomhen sida standard ay soo werinayso dhan kal baris sant germani iyadana suuqa weli kaban bixiysa umbeemba bedelkiisa aya baadigoob ugu jiraan lotaro martines rava e leo ozomhen iyo xidiggi kaleeta ayayna ilgaar ku haayaan ee beddelka macquulgalka ee ee ombembe ayana doonayaan inay ka dhigtaan sida gazetsportivo ay soo werinayso sidoo kale baris sant germani waxay ilgaar ku haysaa xidiga bruno gimares io bernado zilva labadaasna weli kama ysa dabharin xagaaga dambena way u dhaqaaqi doonaan sida lquiba ay soo werinayso dhan kal kliyan ombembe ayaa qark u saara inuu ka tagayo waa la ogay kooxda kubada cagta baris sat germani waxaana la sheega inuu riyaal madriid uu ku biiri karo laakiin weli warkaani macdninkani ilaa madrid uu ku biir barnamijaku eegna lama ogaan karo waa nin isbedel badan ay kooxaha premer leaga ayaa reaal madrid doonayaan in ay kula dagaalmaan sida city liverpool eo arsenal waxa doon in raal madrid a kula dagaalmaan ilaa iyo ninkaan uu ku biiraa madrid sida dailymi soo wrns dhan kale chelsea bartilmaameedkooda koowaad xagaaga dambe waxayba ka dhigteen xidiga entoni diyaar aynuyihiin lacag walbo xidigan dol taagan oo en malyan in bluc ku rasar sidgacant gsoo dimrbrtimmdeon

xlids toban iyo todobo jirka arger grai xidig lagu magacaabo waxayna dooneysaa kooxda liverpool in ay soo qaataan sida football insider ee soo warinayso dhan kale arsenal ayaa go-aansatay straatiiged oo xilciyaareedka dambe suuq gal weyn ay ku sameyn doonto waxaana bartilmaameed u ah michael arteta uo suuqa doonaya saddex boos inuu soo qaato khadka dhexe subamandi ah toni oo weerarka ah iyo neto oo dhanka garbaha kaduula saddexdaas ayuu il gaar ku hayaa arteta sida damer ay soo werinayso dhankal kooxaha brimir leaga sida city liverpool arsenal oo weheliso kooxda barcelona ayaa ku dagaalamayaan ninka contakmali lagu qiimeeyo binjamin seco xagaaga dambe sida gool ay soo warinayso haliyagii hore liverpool ninka lagu magacaabo mark lorison ayaa ku adkaysanaa inuu saalax ka tagi doono liferpool xagaaga markuu dhammaado xili kooxaha sacuudi carabia il gaar ay ku hayaan sida dailimel ay soo warinaysogudabennurrnor bo iyo xulka urugwasuware soddon iyo todobo jira ayaa sheegay in maajo sucar liaga uu yahay kooxda inter miyaami ee noqon doonto kooxda ugu dambeysa oo u ciyaara ninkaani ayuuna leey xifraddeeda ciyaareed halkaas ayaana kusoo gebagebeyn doonaa intaa ayaan kusoo koobeyna wixii kusoo kora barnamijhyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan waasalaamu calaikum waraxmatullahi wabarakaatu